khubarada caafimaadku waxay maalinba maalinta ka dambaysay baaritaan caafimaad oo hor leh ku ogaanayaan dhibaatada qofka bini'aadamka ee ka dhaxli kara fadhiga fara badan ee uu saacado badan ku qaato hoygiisa ama xafiiska shaqada uu joogo, iyadoo qaab nololeedka bulsho ee waqtigan casriga ahi keenay in dadku saacado badan ku qaataan fadhiga, ha noqoto daawashada telefishinka ama ha noqoto waqti dheer oo qofku fadhi fara badan ku qaato. Warbixintan oo telefishinka Kalsan TV ka soo xiganayay telefishinka caalamiga ee carabiya waxay tilmaan habboon inaga siinaysaa 7 arrimood oo ay nagu khasbaya in aan ka waantuno in aan saacado badan fadhino, iyadoo laynooga baahan yahay in aan ugu yaraan xarako ama dhaqdhaqaaq sameyno. Habnololeedkiina maalinlaha ah oo aan caadaysano in aan socsocno ama aynaan fadhi badan ku daahin. Xataa haddii aad shaqada fadhi ku qabato, waxaa habboon in aan 30 daqiiqadoodba hal mar fadhiga ka kacno oo aan yara socsocno guriga dhexdiisa ama xafiiska. Daraasad caafimaad oo natiijadeedii 7 laga dhawaaqay waddanka Mareykanka ayaa sheegaysa in 6 saacadood oo xidhiidh ah oo aad fadhiga ku qaadato maalin walba ay halis caafimaad ku keeni karto, iyadoo aad qarka u saaran tahay inaad u geeriyoto dhibaatadaas caafimaad ee ka soo gaari karta fadhiga faraha badan leh. Waxaan daraasadani sheegaysaa in xaaladaha caafimaad darrada qofka ku dhici kara haddii uu fadhiga muddo dheer ku qaato ay ka mid tahay wadna xanuunka, macaanka ama sonkorta, buurnida iyo kansarka noocyadiisa kala duwan. Khabiir Martin Lincoln oo ka mid ahaa khubaradii daraasadan soo saartay ayaa sheegaya in jirka bini'aadamka oo ka kooban in ka badan 600 oo muruq iyo in ka badan 200 oo lafood ay jirka ka caawiyaan in uu sameeyo dhaqdhaqaaq, taasi oo haddii ay shaqadaasi qaban waayaan ay halis keenayso in ay howlgab noqdaan, sidaana qofku uu caafimaadkiisa halis ku geliyo. 7 arrimood oo halista caafimaad ee jirka soo gaari kara haddii uu saacado badan fadhiyaa waxay kala yihiin: 1. Ganaca ama bankriyasku waxa uu soo daayaa dheecaano loo yaqaano insulin, taasi oo qofka ku keenta cudurka sonkorta. Qodobka 2aad waxa uu tilmaamayaa fadhiga badani waxa uu hakiyaa ama cidhiidhi geliyaa in aanu dhiig ku filani gaarin maskaxda, taasi oo keeni karta in maskaxdu shaqada joojiso ama ay samayn weydo dhaqdhaqaaq ama firfircooni, sidaana uu maskaxda dhiig kaga furmo qofka. Qodobka 3aad waxa uu inoo tilmaamayaa fadhiga qofka oo saacado dhaadheer fadhiya waxa ay xanibtaa ama dhibaato u geysataa habdhiska dheefshiidka, waxa ay keentaa calool istaag iyo gaas fara badan oo caloosha soo deyso. Qodobka 4aad ayaa isaguna tilmaan nooga bixinaya in fadhiga faraha badan leh keeni karo waxyeelo caafimaad oo laf dhabarta ku timaada. Qodobka 5aad ayaa isaguna inoo tilmaamaya in jirka oo si wanaagsan u gubi waayo dufanka ay keento in xayir fara badani jirka ku ururto, qofkuna uu sidaa ku qaadi karo cudurro ay ka mid yihiin dufanku ama kolestaroolka wax loo yaqaan. Qodobka 6aad ayaa isaguna sheegaya fadhiga badani waxa uu daciifiyaa oo awoodda ka qaada lafaha, taasi oo ugu dambeyn qofka ku keenta in qalfihiisu jilcaan ama ay ugu dambeyn lafuhu burburaan, qofkuna uu socodka ka heli waayo. Qodobka ugu dambeeya ee digniintan caafimaad waxa uu noo sheegayaa in fadhiga badani uu qofka ku keeno in difaaca jirkiisu hoos u dhaco, sidaana qofku ku qaadi karo cudurro fara badan.